الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهنا وفجي وحاج عشها أثارنا كتها إله وحول بمعاسئة حمانة بينة إله نغكري نغانا هاي إنت فافينيسان الله سبحانه وتعالى هاتو الصدريقة سحظة رونا هانتي عيوان كادركتين إيه محران تهي هانا أما هانا دين تكريستان كمي فافيسا إيوحي لامي كرمان وما فرديو إنان كو حقيجيو كدهو ها أما مايا لكن أجدي وحي تهي سدح نقضو وقومهم سان أين رأينا كسو كوو مدو حي تهي أقول خرين الحمد لله زمن وحان كجرنا سوشيال ميديا ها صومالين انتو بغن ايفان سيهين او اينا دعين اما ايسا دعي كرين ده ان صومالي بدن لدقو الله قادو سيدا در تيدا بانتا سيدا يدون تهو ديراتو سيدا يدون تهو ويناتو سيدا يدون تهو اهاتو انت بدن صومالي ما شاء الله قراد كدو حمرايا ان اي فهمان اما اي فهان سيهين محا صح امحا بانا ايو محا لسو خياني كرا محا لسو قادي كرا gabadhaasi Soomaaliyeed ee dabcan walaasheena inay xumaan sameysay iyo inaynaan sameyn waxaan dhigi karaa anigana goobjoog uma ahayn laga yaab adna goobjoog uma aadan ahayn laakiin waxaan ka maqalnay social media ha arinta oo wareegaysa intaas oo qof ama intaas oo mar oo kala duwan ayaa la isoo diray maxay yelay social media ku dhex jirnaa waan ka hadalnaa qayb ayaan kan hadalka hadla taasa marka wixii keenaysa in wixii markaasi khaldan ama jira ama dulmi ah maadaama annaga khaasatan janal kan la dhaho dulmi diid wax walba dulmi aan u aragno ama dulmi ah inaan ka hadalno arinta ah marka inay diinta kristaanka faafiso ayada afkeedu wixii ka tirmaya inay xubnaha caruurta gaalto ama ay waxa la midka ay sameeyso gabdhaha iibsato wixii tiri ayada maya hadalkeeda أما عدة فافيسي تري وي سميسا دبعاً هذا لدو ويسو قوغوين أو آن أرغني فيديو داسي كل وفيديو لقوغوي أو لقوغوي مركا فيديو هدو قوغاني هاي محان دهينا مزحبا سحماهن فيديو بحداد أرغتو إن لقوغوي أو لجرجر حداد أرغتو وبالله توفيق فراه كخات مركا سببت لقوغوية جرتا سو ما أرغ وذا دو عدد كوغ انتلا جرجري وفيرس هذا الكن laga soo saaray hadalkiisa ama wadaadkaasi sheekhaas hadalkiisa laga soo saaray hadal la yaab leh madaxa ku weynaanay a'uudu billahi min shaytan jeeb oo diinta islaamka lagu carari karaa maxaa waa la jarjaray wa arigoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadiisa qaybtan sarana ka jara qaybtan hoosana ka jara fawaylun lilmusalliin salaada dadka ma ku diraysa aayaddaasi haddaan saadahna miskuma dirayso cidda tukanaysa hog iyo ba iyo naar ay u sugnaatay haddaan ahna ka waran dadkii tukanaya marka waxaad ogaanaysaa wax walba la jarjara run ahaantii xaqiiq maaha waxaa sidoo kale jira negatifka inta badan soomaali guud ahaan marka aan nahay in yaroo ilaah u naxariista ma ahaane waxaan leenahay arrin ah waxaa lagu yidhi qofkaasi ka waran ama soo kulayahay ama ka waran balse ay kula tahay qofkaasa lagu dhahay macnaha inta badan qofka soomaaliga ah inta aan u soo joogay ayaa waxay tahay waxaa markiiba ku soo degdegaya qofka inta badanaan dhahay ogow waxaa ku soo degdegaya negative inuu ka fiiriyo dhinaca markaasi xoogaa liidata qof walbaan ula jeedaa sheekh iyo shariif yacnii caamay culimo kulli waxaadna fiirinaysaa tusaale ku ah sheekh hadduu sheekh kale u iskhilaafsan yihiin meel kale kuma qaadayo inuu cadaalad sameeyo oo uu markaasi si wanaagsan uga hadlo oo ugu yaraan waxay isku khilaafsan yihiin ka hadlo sida haboon waa taasa soo maha laakiin waxaa laga yaa inuu u dhaamiyo wax walbo xun sax ama sax aan ahayn iyo waxa uu qaloocinayo iyo kulli inuu ku shugo hadduu fiirso kaasna uu isoo difaacayaa wuxuu samaynayaa tii mid ka daran markaasoo kan usoo dhaaminaya asalana marka wadaadadii hadday sidaa yihiin shacabkiina waa kasii daran yihiin waa sidaasoo kale marka waxaad ogaanaysaa hadal walba horta lagu sheego run ma ahan kow ilaho lacalla kasoo qaad inay wax ka jiraan hadday wax ka jiraan adiga maxaa kaa dhigay qof iska layska wato maskiin oo in dhala maxaa kaa dhigay kasoo qaad wax baa ka jira
kasoo qaad hadalkaa la yiri gabadhaasi Soomaaliyeed lagu sheegay wax baa ka jira kasoo qaad hadalka la gaaday maxaa mid taariga haday jawaabta haa tahay haddii ku adaa dhohana ama aha qof la iska wato haday jawaabta ma tahay haddii waa ka saay waa fiican tahay oo ma batiid qof la gaari karo marka ogow qofka waa inuu noqdo qof feejigan qof soo jeeda qof maanta waxa la awoodaa in lagaaga dhigo macnaha kii ugu darnaa dajaal in lagaaga dhigo qof la awooda maanta social media sidaas awooda soo maraya gabadhaasi hana waxaa laga dhigay wax subxaanallah ummaddii soomaaliyeed badankooda ay la yaabtay run miya been miya ilaahay subxaanahu watacaala keygiisa yaqaana laakiin hadalkeeda haddaan soo qaadno waxay tiri ayada waxba kama jiraan soomaaliyan jooga xamaran jooga taleefanada laga qaado keliya inta haddu fiirso maxaa yeelay ma sheegaayo hadaladan iska sheeg uma sheegaayo waxaan u sheegayaa waxa aan ka hadlayo waa inaan hubiyaa horta waxa aan rabay inaan bulshada la wadaago ama aan sheegayo afkay ka soo baxay waa inuu yahay hadal sugan ama hadal ugu yaraan leh meel loo tiirin karo hadalkan marka waxaa loo tiirinayaa ayada waxay tiri taleefanadeeda la iga qaaday macnaha dowladda taleefanada iga qaaday si loo soo baaro waxna waa lagu soo waayay waa kaasa xulanahay cid xirta malaha waa hadalkeeda xilligaasi ay kaamirada duubays ama ay ku jirta liveka xilligaasi ma xiran tahay silsilada maa ku xiran kuma xirna marka waxay ahaataba waxaad ogaanaysaa kow hadal walba ha aamini kow nuqdadaas iga ho labo nuqdada labaad qof walba ha aaminin hadalka u fiirso hadal walba ha aaminin labo qof walba ha aaminin qofkoo doon ha ahaado hadalkuu doon ha ahaado ha qaadan wax walbood maqasho social media aad ka maqasho calaama su-aal saar ilaa aad ka hubsanayso ay xaqiiqda kaaga imaanayso adiga calaamsan ha ku saarnaado ha qaadan ka joogso tusaalaan ku siinayaa waxaa mar saa u fogeen ayadana la soo geliyey oo social media aada u wareegayay oo in badan dadka qaarka ii soo diray aan arkay oo fiiriyey ajakis oo la leeyahay macnaha wuu dhintay hadduu fiirsa yacni wuu dhintay asagayaa soo hadlay muxuu leeyahay moor ma dhimanin waa noolahay waa ikana ay wixii la midka qofkiioo nool qofkiioo nool waxaa leeyahy waa dhintay ilaa isaga lagu kalifo inuu soo ordo oo dhahor waa ikana aniga ma dhiman soo ima jeedaan feeriya jirkayga aniga waa ikana aniga hadduu fiirsa waxaad u imaanaysaa hadal qof uu jeediyey video uu duubay commentyada akhri hadalka cinwaanka qofkan ayuu arkay waxaa laga yaabaa inuusan bahe videoga in yar xataa ka daaban markaasoo horey isaga soo tuuraya caytin wuu caynayaa qofkaa hadlay u caynayaa marka waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay social mediaha noo furmay ilaahayaa noo furay kolleye shar badan noo wata khayr badan noo wata adiga maxaan ku yidhi marka hadalow ha aaminin hadal walba ciduu doono ka yimaado ha aaminin qof walbana ha aaminin waxaad u imaanaysaa nuqdada saddexaad lacagaa la aruuriyaa social media lagu aruuriyaa waxaa loo aruuriyaa masaajido waxaa loo aruuriyaa ceelal waxaa loo aruuriyaa agoon waxaa loo aruuriyaa waxaa loo aruuriyaa waxaa loo aruuriyaa intaasoo lacagaa la aruuriyaa haddaad isleedahay oo aad hadhowdii hadal ka dabageyn doonto ama aad ka shalleyn doonto ha dhiibin lacagtaada meelaad hubto ku bixi lacagtaada ha bixin maxaa yeelay hadhowdii ha dhihin haddii kale allah aniga saasaan u malaynaaye qofka meeshaas u socda miya qofka waxaas u wada miya allah waanan aqyaanay wixii la midka laa ha samayn sadaqadaad baxsanayso meelaad hubto ku bixi sadaqadaad baxsanayso meelaad hubto ku bixi nuqdada saddexaad midda afaraad ha noqon adiga mid faafiya wuxuu maqlo wuxuu doon ha ahaadaan xataa run ha ahaadaan ilaa aad hubsato boqolkiiba boqol hadalkan waa saxan yahay ha noqon mid faafiya ha ka qayb qaadan maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad ka qayb qaadanayso been weynaatay weynaatay inaad adna faafiso qaybtaada ka faafiso video aa la soo diraayaa codadaa la soo diraayaa masajaa la soo qoraayaa iyo wixii la midka marka qaarkiis waxba isleedahay war waxaan way abaabulan yihiinoo hadduu wax laga soo shaqeeyo weyaan
malahan qofki asa waxa ku macnaha jira inuu rabo wax walba uu maqlo inuu la ordo sida darteeda fadlan diid dulmiga qofku doonaa ahaa inna allaha la yuhibbu adh-dhalimin ilahi dhalimin tamajala bal waxaan kugu soo qatimaya alla subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay qofka xumaanta wada dulmiga wada dadka dhibaaya qiyaanada sameynaya waxa dhacaya almuhim qofka xun ama dadka xun alla wuxuu kale dhigayso inna allaha yumli lidh-dhalim alla midka dhaalimka ah wuu u kaajaa wuu u sugaa dulmigu dhex dabaashaa dulmigu dhex qastaa markay lama caanaato isdo yaa kaa awood badan yaa wax kaa qaadi kara laguma jeedo laguma fahmay markuu isdoho baa maxaa dhacaya xataa idaa akhadahu lam yuflita kadib alla wuu qabtaa tabaaraka watacaala ma baxsan kara marka way u dhammaatay ina badsha rabbika la shadiid way adagtahay alla qabashadiisa marka qof walba xumaan iyo shar iyo shaydaanimo iyo edab dara sameeya maalin unaa la qaban doonaa maalinta la qabtana ma baxsanayo wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliim ha ina akhdahu aliimun shadiid alla subxaanahu watacaala iska dhaaf shaqsi qoom qolo hadduu qabto alle subxaanahu watacaala ayagoo dulmi ku jira dulmi samaynaya qabashadiisa alla way daran tahay aaday u sarraysa aaday u xanuun badan tahay aaday u daran tahay wal yacni lagama baxsan karo kuu dhammaata weeyaan qofkaasi marka qof walbo isqariya qof walbo xun qof walbo balaayo wada qof walbo dad shar la damacsan maxaa dhacaya alle subxaanahu watacala maalin uu qabanaya alle subxaanahu watacala maalin uu soo saaraya waxaa alle uu nooga warramay qur-aanka marka uu ka hadlay qoomkii saalix calayhi salaam wuxuu alle yidhi subxaanahu watacaala wakaana fi lmadiinati tiscatu rahatin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun sagaal nin ayaa waxay ku tashteen maxay inay fasahaad sameeyaan inay nabiyullaahi saalix ay ka hor imaadaan bal ay gaadaan oo ay maxay ku tashteen waxay ku tashteen lanubayitannahu wa ahlah caawa intaan u dhacno oo aan u guurayno u dhacno yacni caawa aan guriga ugu tagno ayaan baabax ka dhigaynaa saalix iyo ahalkiisaba uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlih wa innaa la saadiquun caawaan baabi'inaynaa isagii ahalkiisaba dilaynaa wax walbaan ku samaynaynaa marka waaga u barya waxaan leenahay annaga maba arkinba runaana sheegaynaa annaga qayb kama aanan ahayn waxa dhacay maba oginba ayaan leenahay runaana sheegaynaa sidaasay dheheen sagaalkaas sidaasay ku tashteen alla muxuu yidhi ma taqaanaa wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun waxay isku dayeen inay khiyaane dhagan maleegaan laakiin alle subxaana wa tacala dhulka la jaray alle subxaana wa tacala tooda mid ka dalan loola yimid ayaga sidaasay isku dayayeen inay khiyaano sameeyaan laakiin waa la qabtay waxaa la mid ah qof walbo xumaan wada waa la qabanaya allaa qabanaya subxaana wa tacaala maanta hadduu baxsado beri hadduu beri baxsado maalinta kale hadduu baxsado maalinta kale bil isbuuc sanad iyo wixii la midka marka qof walba ha ku dambaabin ha ku dambaabin hadal aadan hubin hadal aadan ogeyn wax aadan ogeyn ha samayn in aad faafiso haddii kale waxaad noqonaysaa hadalka aad ku hadashay laga yaaba inuu noqdo midka naarta kugu ridi lahaa inuu noqdaa laga yaaba marka ma rabtaa badbaado haddaad doonayso hana ha ahaato ama qof kale ha ahaado iyo qofka soo socday hadda ku xiga allah baa naga oge qofku doonaba ha ahaado wax lagaaga sheego hubso boqolkiiba boqol hubso haddaad isdhahdo waxbaa sax ah waxbaa ka jira waxa ka jira adoon waxba ku darin intaas soo qaado hadday kula noqoto inaad ummadda uga digto ma ahan miya qofkaasi sharaftiisa ku xadgudbin cirdigiisa ku xadgudbin war qof walba ma raba in lagu been abuurto qof raba in la caayo ma lahan qof raba in wax lagu sameeyo ma jiro aniga ma jecli adna ma jecli sidaa darteeda waxaan waxay noqon karaan ee social media ha socda wallaahi waxa laysku soo rarakiyo been ahay noqon karaan waadan arki karaysaa waxyaalaha qaarkiisa marka siday ahaato allah idin barakeeyo allah idin sharfo maasha allah dhegahaa idin furan soo meel haddaad tihiin indhahaa idin furan maasha allah xaqiiqatan ogow waxaan ka hadlay waxaan aad u ogahwa soomaalida inta badan inta badan wallaahi wanaagay jeceshahay ilaah baan ku dhaaranaya wanaagay jeceshahay labo saddex oo yar hadda boqolkiiba hal ma dhamma inta xumaanta jecel inta xumaanta faafisa boqolkiiba hal ma dhamma
waxaan ka soo qaadaya aan dhahaya haddaan soo yareeyo 500 hal qof aanu jira oo ilab daran jahila dhaga dhaadheer aanu jira yuu yahay ma naqaan wadadka xumaanta faafinaya annagana yaanan lamid noqon ayaga ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayagana ha hanuuniyo in alle inta sharaftooda iyo lagu xadgudban alle subxaanahu wa ta'ala dambiga faaga dhigo in alle inta dambowday ee dambiga gashay ee xadgudub aynan u qasdin samaysana alle subxaanahu wa ta'ala dambiga ka dhaafo dhammaan allah naga dhigo kuwa walaalaha isjecel ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhammaanta hana hanuunsho ilaahay diinisa nagu sugo alle subxaanahu wa ta'ala ha naga dhigo kuwa wanaaga isla jecel kuwa mar walbahe is amaano isla jecel wanaago isu duceeya allah naga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.